بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت وحان سكور امتحان باني اللي قاضي هرتركم ديار بان وهي مرها دي أن ده جوغو حزبي أن وحكون نقضي تلاتة أن كوقبتي اي اها من بلوغيس الى امكا سل اياه امكا اياه انت ان نولا هنا ان غردو حزب قدال الشديس هداني راض انت ان سؤاله نقاد وحن جعله ان دور قفبا ايان قوحد نبا نمرينيا ماشا dadkii berigaa joogay dee waxaan doonaynaa ay waxa weeyaan in la naga reebo oo taladii xisbiga dhalinta iminka jirta mustaqbalkeedii arkaysa lagu aamini karo dalka ama xisbiga lagu aamini karo in ay la wareegaan. horeyna waanu nidhi iminkana waan ku celinay taariikhda xisbiguna xisbi dee tikeetu la soo qaaday uuna xisbi laga dhigay maaha. magaciisaba waxaad ka garanaysaa rassemblementga afka faranjiga urur wey isku tag wey. isku taggaasina wuxuu dhalay wuxuu ka dhashay dad badan oo isku tagay. dadkaa badana isku tageena waxay ka dhalatay siyaasiyiin iyo jabhado iyo dad danaynayay xisbiga oo dagaal ugu jiray gobolnimadiisa. aaminsanaa inay dadku inay yacni dalkani uu gobolnimo heli karo in uu waxaa laga sheekeynayo oo dhan berriba waa la isqalayaa oo waa lagu kala tagayaa odhanayaa inay beeneeyaan ku talagalay kolkii dee gobonimadii ay timidayna waa la kala dareerayaadii haddana la qabto ayaa loo baahday. waxa loogu baahdayna waxay ahayd qadiyad masiiriya wey, maxaa yeelay nolosheenna ayayba ku xidhnaydba, ama waa jirayna ama ma jirayna. sidaanba kuna qoolaaliyayey kuna danaynayey kulahaa badda ha qaado intaba waxaan ka dhignay raalli. waxa aan uga jeednayna waxay tahay in gobolnimada la keeno, nabad lagu keeno, kolkay timidana in la xajista dee haddeetood shaydaankii uu iska jooga, fitnaawigii uu jooga, qabiiligii uu jooga, kii dal kale u adeegaya uu jooga, intuba way joogaa. sidee la yeelaa? ha la isku qabto ayay odayadii talada hayay ee uu hormuudka ku ahaa xaaji xasan guureed abdidoon raximahullah. isagaa hurdo u jiiday, isagaa iyaa qofkii ugu horreeyay aaminsanaya isagu ah. waxa ay yacni ka qaadatay laba sano iyo badh sida uu u baryay, uu soo dhoweynayay, uu ururinayay, ugu dadaalayay habeen iyo maalin, ugu soo jeeday in uu abuuro rassemblementkaas. ninkii labaad ee la qabtayna Barkhad Gureed Xamed buu ahaa. Allah sharaf iyo rag badan oo kale oo halkan aan ka wada sheegi karaynin ayaa isugu tegay inay dhaqaajiyaan midnimada, ku dhaqaajiyaan horumarka lagu dhaqaajiyo, horta midnimada qaranka in la xoojiyo oo dhidibada loo aaso, marka labaadna in dad midaysan unbaa wax qabsan kara, dad midaysan unbaa gobolnimo heli kara, dad midaysan unbaa horumarna ku tallaabsan kara. dadkaa midaysani waxay ku midoobeen xisbiga muuqa. marka taariikhdiisu kaabaxay,
marnaba kuma qornayn ama shartiga xisbiga ama constitutiongii aan ku meelgaarka ahayd marna kuma qornayn in xisbi qurahatay unba dalka ka talin kara ma jirintaas cid walba way garanaysa laakiin waxay ahayd ururo xisbi ayaa taladi ahayd dhexdaas kolkaan marayno waxaa dhacday in gudahay xisbiga dhexdiisa iyo in kale ay isku biirtay ay damacday inay kala hadlayso laba sano dabadeed ayaa lagu dhex qarxin gaadhay midnimadii la agloolayay ee kolkaa iyadu weli aanan qaangaar gaadhin in la burburiyo bay ahayd. Tiina waan ka badbaadnay Ilaahay mahadsiiyey. Xisbigaana ka badbaadiyey, midnimada raadisteedii yaa ka badbaadiyey. Kuwa kalena way jiri doonaan intaa aan soo wadnay oo dhan marnaba RPP laguma sheegin xisbi qabiil, laguma sheegin xisbi qolo, laguma sheegin xisbi fi'ad. Wuxuu weligiiba ahaa ka midnimada qaranka astaanka dhigtay waa uuna yahay maantana dalkeenna. Waxa ugu weyni waxa weeye dhismaha horteed, yacni horumarka horteed, midnimada qaranka weye. Antaana aaminsanahay sidaba. Haddii midnimadaa la helo, la xoojiyo, shaydaanka qabiilka wataay uu iska hadhaya. Waxaan dee isleenahay dadku kolku isdaba socdo, wax kala qaadanayo, horumarka jecel yahay, dalka jecel yahay, dadkiisa jecel yahay, u hibaynaya waqtigiisa in ka mid ah inta ugu yarba ha ahaatee waxaa dadweynaha u dhexeeya